السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تبع عنا ونكسن داود يالي دلهان تيم بملكة عالم كتشوفتان كسر دواد برامج كحوك سيدي وتضبات كان يديك من يا مقالة هرقيسة عاصمة الشمالي لان برامج كتضبات كان وحمرتين نوغوها بشير محمد بشير وبرتاي لقالها تقريقي سي كوات إمي كان وحاو ماستر تكوى دا مامركا يدقالها وانا فلنقية كفالو دا عرمها دقالها بشير وحاو قريبو كسابسن سامين تدقالي او كورونا فيروس وكو يشي قدهان عالم كا غرهان أفريكا انتنو برامج كان كو قده چرنو بو غاسي ايانو فلنقين دونا وغهرين وحان دوني يأينان بشير كسو دوي تلفزي كسي بي اي بسم الله الرحمن الرحيم وأنا أقول لك أن ugu horeyn buugan aad qortay saameynta corona virus ku ku yeeshay gudaha caalamka inta aanay u gudbin halku kaleena aan hadii aan jawaabta isku dayay inaan soo koobo sida la wada socoto inagu waxaan ku dhaqanahay dadka adduunka sanadkii 2020 waxa adduunka ka dhacay xanuun aan saameyn weyn ku yeeshay dhamaan dadka adduunka ku dhaqan iyo noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo ganacsigooda si weyn u raadiyay sababta ay u kaliftay buugaygan inaan anigu u kaco inaan qoro oo aan xuk ka reebo wax weeyaan maadaama dhacdadaas adduunka sida weyn u gelgishay saameyn taban ay nagu yeelatay inaan ka reebo xuk ku saabsan dhacdadaas sida u dhacday gaar ahaan marka innaga oo Soomaaliyana Soomaalida adduunka Afrika sida uu saameynta dhaqaale cudurkaasi ugu reebay ayaabaan buugayn ku weelayay marka waxa uu si gaar ah marka isku focus gareynaya badqabka dhaqaale ee sanadkan economic health of 2020 noocaha buugay wuxuu jawaabaya ma wanaagsana sanadkaasi mise ma wanaagsanayn way intaan u sii gudagelin mowduuca dheer marka laga tago mowduucan aad dooratay saameynta COVID-19 ku yeeshay caalamka waxa jira mowduucyo kale oo kala duwan maxaad kan ku dooratay waxaan ku doortay baaxadda iyo dhacdada sanadkaasi ayaa waxay ruxday dhammaan qof kasta oo adduunka ku nool si toos iyo si tabanba marka direct impact-ga ay ku yeelatay ayaaba weyna marka maadaama adduunka arwaaxda dadka ku nool oo dhan ay ruxday dhacdadaasi dadka adduunka kale horumartayna inta badan waxay inoogu wanaagsan xagga literacy rate-ka aqoonta iyo waxa way naga wanaagsan marka anigu inagu Soomaali ahaan dhacdadaasi dhacday inaan buug ka weeleeyo oo sooyaalka dadkaydu noqda oo Britain marka dhacdada dib loo xasuusto loo oran doona in dhacdadaasi waa tii nagu dhacday sanadkan noocaas maxaa reference maxaa taxraac loo haya buugayga markaasi Britain iyo maanta uu ka jawaabayaa iyo dhacdadaasi nooc ahayd way buugay doonayna inaan ku dagaalo si kooban muxuu ka kooban yahay buug buugayga walaal wuxuu ka kooban yahay mowduuc kala duwan markaan saameynta dhaqaale leenahay clear ta scope-kiin dhaqaaluhu kuma eegno waxa tirtaa economic activity-ga dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha siyaalo kala duwan baa loo eegayaa waxaan eegi doonaa horta si guud ahaan GDP-ga adduunka dhaqaalaha adduunka sidee uu saameynayaa marka dhaqaalaha adduunka markaan leenahay waxaan eegi doonaa ganacsiga adduunka noocaha duulimaadka diyaarado noocaha sanadkaasi sidee hayeen ma dhaqaaluhu ma wanaagsanayn mise ma wanaagsanayn sidoo kale waxaan eegi doonaa mugga ganacsiga adduunka sidoo kale dalxiiska adduunka noocaha xawaaladu noocaheen importka wax dhoofinta iyo soo dejintu sidoo ahaa sidoo kale tamarta shidaalka iyo saliidda iyo noocaasi sidee bay ahaayeen marka waxa xog waafi ka bixinaya dhacdooyinka sida ugu gelgelay COVID-19 ee aanu kaliyata u saameyn dadka caafimaadkooga sida uu tamarta u saameeyey aan u saameeyay ganacsiga u saameeyay dekadaha mowduucyada eeriyadaas ayaa uu focus gareynaya waaye sida ugu maqaala shan cutub ka kooban yahay buuggu shanta cutub buuggaagu ka kooban yahay bal inagoo kala qaadayna cutubka koowaad oo kale maxaad focus ku saartay cutubka koowaad wax weeyaan waa hordhaca buugga
waxa uu ka hadlayaa intaan loo gudbin intaynaan detailka ku saabsan COVID-19ka buu googlin waxa horta isbarbardhig ku sameynaya dhacdooyinkii dhaqaale ee dunida ka soo dhacay siduu ayuu xogtooda ka bixinaya sidoo kale waxa tirta marka laga hadlayo hoos u dhaca dhaqaale waxay tirta factories sababa waxaa ka mid ah tusaale haddii adduunyada ka dhaco dagaalo dagaalada waxa ka dhasha hoos u dhaca dhaqaale oo adduunyada gilgila sidoo kale haddii muranada siyaasiga ama khilaafaadka bulshada inta badan ka dhacaana way saameysaa sidoo kale adduunyada inta badan waa naadir boqolkiiba sanaa ama sanadihii baa la arkaa cudurro intay faafaan dhaqaalaha waxyeelaya marka buuggaygani maadaama uu pandemic disease cudur faafi ahaa sida uu waxyeelaya ku jawaabaya marka koowaad buuggu waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa hoos u dhacyadii dhaqaale ee adduunyada ayuu soo qaadanaya tusaale wuxuu kusoo bilaabayaa the great depression bisaaradii weyneyd ee dhacday 1929 ilaa 1930 sanadkaasi dhaqaalihii adduunyada noocuha marka waxa isbarbardhig ku sameynayaa the great depression bisaaradii weyneyd ee sanadkaas 1929 dhacday iyo 2020 farqiga u dhexeeya marka waxa uu keegayaa mowduucii kala duwan buugeeya sidoo kale waxa uu eegayaa the black tuesday salaasadii midoobayd oo dhacday 1897 iyadana waxa weyaan waa burbur dhaqaale oo ka dhacay saamiyada suuqyada stock marketska sidii iyaduna dhacdadaas adduunyada ay u gulgishay isbeddelka uu keentay ayaa wuxuu sameynayaa comparison isbarbardhig buu ku sameynayaa COVID-19 sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa buuggu dagaalkii labaad ee dunida iyo gaar ahaan the 9/11 recession weerarkii lagu qaaday mataanaha muxuu ahay labadii mataanood ee Mareykanka iyo New York ku yaalay dhacdadii ka dhacday dhaqaalay hoos u dhacdii ay sababtay dhacdooyinkii ay sababtay iyo COVID-19 kala duwanaanshuu sheegaya sidoo kale buuggu wuxuu sheegayaa halkaas waa factories dhaqaale sidoo kale cudurradii adduunyada hore soo dhacay tusaale SARS oo kale cudurka la yidhaahday sidii waxyeelada u geystay dhaqaale u geystay cudurkii SARS loo dhigay sidoo kale cudurkii dhawaan ka dhacay adduunyada Ebola ee ka dhacay galbeedka Afrika sidoo dhaqaalaha wadamada Afrika saameynta ugu yeeshay sidoo kale waxa uu sheegayaa in cudurkii Zinc oo kale iyaduna saameynta sidoo yeeshay halka markuu intaa markuu hor dhaca uu ka dhigo isbarbardhig u sameeyay waxa uu buuggu toos u gelayaa mowduucda la xidhiidha dhaqaalaha guud ee adduunyada economic overview one tusaale GDP-ga adduunyada sanadkaasi muxuu ahaa wax soo saarka guud ee dhaqaalaha ee adduunyada waxa lagu qiyaasaa $87 trillion sanadka 2020 dhaqaalaha GDP-ga adduunyada waxa uu hoos u dhacay 4.5 oo micnaheedu tahay in adduunyada la khasaaray 3.99 trillion inuu COVID-19 saabay waa baaxadii ugu weyneyd ee cudur dhaca in dhaqaale burbur nooca u keeno tusaale SARS oo kale cudurka la yidhaahday waxa uu waqtigaas sababay ilaa 600 ilaa 700 billion dollar Mareykanka inuu dhaqaalaha adduunyada burburiyo ayaaba uu sabab u noqday way marka xanuunkani marka la eego dhacdooyinka taariikhiga aad ka soo sheekaysay wuxuu saameyn ku yeeshay inuu taariikhii hore lasoo dhaafay maca dagaaladii dhacayay dhaqaale burburtii dhacayay wixiiba uu ka kormaro uga xog marka aad barbardhigto ee aad daraasiiso anigu intii aan buugga qoray waxaan daraasiiyey bal horta dhacdooyinka dhacaale iyo kani maxay u kala duwan yihiin waxa ii soo baxday ama buugaagta adduunyada qorayaan in xajmiga dhaqaale ee sanadkani economic massive economic impact weyn uu ku yeeshay tusaale markaad eegto the great depression bisaaradii weyneed taariikhda la baxday iyo kan farq weyn baa u dhexeynaya farqi halka waxa dhacay GDP-ga adduunyada sanadka waxa hoos u dhacay 1.5 halka uu sanadkan 4.5 ilaa 6% uu hoos u dhacay baxadiisu way kala duwan yahay way waxaan doonayaa qodobada kale buugga inaynu ku sii soconno maadaama buuggaad iminku soo bandhigtay oo bulshadiina ay u baahan tahay inay akhrisato bal cutubada kale inta muhiimka bal sharaxaad ka bixi walaal sida aynu soo sheegnay buugga horta 5 mowduuc ayuu ka koobay mid waa mowduuc aan sheegnay dhaqaalaha guud buu ka sheekeynayaa cutubka labaad wuxuu ka sheekeynayaa dhaqaalaha Shiinaha dhaqaalaha Shiinuhu waa epicenter of COVID-19 waa ubicdu uu kasoo baxay cudur kasoo bilowday Shiinuhu sidoo kale waxaan waa dalka labaad ee adduunyada ugu dhaqaalaha weyn sidoo kale waxaan waa dalka ugu weyn waa dalka koowaad ee ugu horeeya ee adduunyada oo dhan wax kasoo gadato import ko dhan adduunyada laga soo gato isagu maadaama uu yahay wadanka labaad ee wadanka koowaad ee adduunyada oo dhan wax ka adeegto wax weyn haddii uu saameyn yar wax yar ay saameeyaan waxa uu ruuxay adduunyada dhan
كوفيد 19 waxa uu ruxay oo aad u dhaqaajiyay hoos dhac weyn oo baahan leh u gaarsiiyay dhaqaalaha waddanka Shiinaha. Shiinuhu wax soo saarkiisi economic and production kiisi uu soo saaray ba waxa ku yimiday hoos dhac. Waxa uu xayiraado ayaaba dhashay. Sidoo kale waxa jirta hal qodob muhiim ah jirta inaan hoos ka dhaajinayo. Horta maxaa sababay waa isweydiina hoos dhacyadan. Waxa sababay decisionadii go'aamadii iyo strategiyadii siyaasadeed ee laga qaatay ayaaba wax burburiyeen dhaqaalaha. Tusaale, waxa la soo rogay in la joojiyay isu socodka safarka restriction travel in azar hayraal zar. Marka hayraad safarka la joojiyo, almacneeyu waxa la joojiyay dhamaan duulimaadeed. Tusaale, bishii Abriil oo kale adduunyada waxa la joojiyay waxa istaagay 9500 oo duulimaad oo diyaaradood oo adduunyada iska kul goosh kara oo diyaaradahaasi waxay soo xireenayeen billions dollar. Marka bishaas oo kaliya dhulka la wada dhigay, macnaheedu waxa weeyaan in dhaqaalihii ay soo xirin jireen ay khasaartay. Sidoo kale, in Chinuhu waxa weeyaan supply chain-ka weyn, silsiladda qaybinta isaga qaybiya, saameynta ugu weyn waxa uu keenay supply chain-ka. Supply chain-ka inay waxyeelo soo gaadho, wax ka horta demand chain-ka horta inay waxyeelo soo gaadho. Dalabkii, dadkii guryaha wax isticmaalay, consumption-ka iyo baahidoodii, guryihii baa loo keenay, guryihii baa la joojiyay. Marka isticmaalkii maadaama dhaqdhaqaaqii dadka movement of trade-kii hoos u dhacay iyadana saameyn ayaa u keenay. Waaye, halkaa markan ku jirnaa saameynta dhaqaalaha intaan cutubkaas saddexaad u gelin. Suma jirto in goobo kale oo coronavirus-ka ka faa'iiday laftarkooda ay jiraan marka uu yimi oo aan horu u jirin oo sida teknolojiyada laftarkeeda. Aadiyanta, waxaa jirta markasta negative impact-ka saameynta xun ay u yeeshay iyadana wax yar bar socoto positive. Marka positive-kaas waxaan leeyahay mid weyn baa mise waa mid yar. Positive-ka saameynta wanaagsan ee uu yeeshay way yareed. Tusaale, isticmaalka technology kale, consumption of technology-ga kor u kacay. Tusaale, dadkii inta badan guryahay wada istaagay joogeen, guryaha markay daamay isticmaalay wada guryahay dadkii stay at home strategy la soo rogay, isticmaalka technology-ga aad u kordhay. Dhaqaale badan baa marka ku jira. Marka buugga isaga laftigiisa wuxuu xusayaa tusaale shirkada Apple oo kale, shirkadaha inta badan ka shaqeeya technology-ga oo kale, faa'iidada dhaqaale xuquuq way ku qoray. Waaye bulshadeenu buugga u deynaynaa inay akhristaan si guud saddex xilli cutub ee haray bulsho guud u dulmar. Markay si guud u dulmarno kaasi mowduuca Afrika oo kale, Afrika wax weeyaan waa dal waa dunida saddexaad balaada, waa underdeveloped countries, waa wadamaynta badan iyagu ku tiirsan adduunyada kale. Waa wadamayntooda badan dhaqaaluhu aad u hooseeyo, waa wadamo saboolnimadu ku badan tahay, waa wadamo dib u dhac characteristics-ka dib u dhac oo dhan sifaadkooda may leeyihiin. Saboolnimada ku badan, food insecurity-ga, sugnaan la'aanta cuntada ku badan, shaqo la'aanta ku badan, sidoo kale waxa ku badan xasiloonida dalalka ka tirta aad bay hooseysaa. Sida uu u saameeyey ayuu sheegayaa. Tusaale kale, wadamada Afrika waxay aad ugu tirsan yihiin xawaaladaha. Tusaale, lacagta inward remittance-ka leeyahay, lacagaha xawaaladaha dibadda laga soo diro. Xawaaladaha dibadda laga soo diray maadaama Yurub iyo Mareykanka iyo Aasiya oo ah inta badan meelaha lacagu nooga yimaadaan, dadkii ka shaqeynaya dhulka joogay shaqo joojin, in shaqo dhimis lagu sameeyo ama guryahooga joojiyo, waxa dhacday lacagtii dadkaas ay soo dirayeen baa hoos u dhacday. Wadamada markaa badankooda markaad eegto, Masar eegto, Ethiopia eegto, Tanzania eegto, Ghana eegto, South Africa eegto, wadamada Afrika oo dhan markaad si gaar ah u eegto, waxa ku soo baxay boqolkiiba, si guud Afrika markaynu eegno, boqolkiiba 23 inay hoos u dhacday remittance-ka Afrika oo lacagii adduunyada u soo diraysa ay hoos u dhacday. Sidoo kale waxa weegaya Afrika waxay qani ku tahay raw material-ka, agabka inta badan warshadaha ay soo dhacaan, iyo crude oil-ka, saliidda qayliid, labadaasoo adduunyada ay u iibgeysana waxa ku yimiday gaab. Marka buuggu waxa sheegayaa gaab intee leeg baa ku yimiday lacagta Afrika ka baaqatay sanadka ama ay khasaartay intee leeg ayaabu dul taagaya. Waaye, Afrika marka la joogo waxaad xustay buugga ku jira Soomaaliland iyo Soomaaliya kale. Intaanan Soomaaliland u tegin Soomaaliya, siduu saameeyey? Soomaaliya iyada si gaara ayuu saameeyey. Markaynu eegno waa meelaha Soomaaliland iyo Soomaaliya waa meelaha aniguna xog badan aan ka helayo oo welibana laysku hadlayn ko reliable. Tusaale, dakhliga sanadkaas soo gelay dowladda federaalka heer intee la'eg baahay. Domestic revenue ururinta lacagta ay ka ururinayso Muqdisho oo kale ama dhulka ay xukunta dowladda Soomaaliya oo kale intee bay la'eg, ma gaadhay target estimation-kii mise ma gaadhin. Marka buuggu wuxuu soo saaraya hoos u dhaca sanadkaas ayaa buu ka warramaya. Sidoo kale, badeecadaha ay isticmaalaan Soomaaliya la keeno iyo badeecadaha dunida u dhoofiyaan
ayaabo buugu jawaab waafiga bixinaya tusaaloo kale badeecadaha dalka sanadkan soo galay imported guurisku iyo exported guurisku riidka ahaayeen ayaabuu ka jawaabaya tusaaloo kale markaad eegto badeecadaha sanadkan lasoo dejiyo kale boqolkii wuxuu sheegayaa 17 inay hoos u dhaceen soo dejinta hoos u dhacday sidoo kale wax dhoofinta ee sanadkaasi inay hoos u dhacdeen wax dhoofinta oo keliya wax dhoofintana waxaa saameyn ugu leh sanadkaasi inagu waxyaabaha adduunyada ay soomaalidu u iibgeyso wax ka mid a xoolaha muusinka xajka waxa la dhahdo totali sacuudigu waxaa xayiraad saaray inaan sanadka maadaama xajkii la hakiyey inaan loo baahnayn xoolihii lasoo dhoofinayay marka siyaabaha uu saameynayo waxaa ka mid a taas sidoo kale waxbarashadii oo kale soomaaliyan ka xusanaa waxaan ka xusanaa xawaaladihii sidoo kale ganacsigii sidoo kale waxaan ka xusanaa isu socodka dadka iyo sida uu saameynayo ayaabuu eeliyaas hooseeya waya inkastay isku duruufa yihiin dadka soomaalida ahi markay somalilan u nimaado maysku-sib u saameeyey soomaaliya iyo somalilan maya de wal xogaha aynu helayna isticmaalilada ayaa farqi u kala dhaxaysanaya oo somalilan markaynu eegano si gaara u eegna iyo soomaaliya way kala duwan yihiin markaynu iminka eegano sidoo kale buga wax tirta mar kasta waxa uu sheegaya horta dhaqaalaha guud buu si wanaagsan u qaada dhigayaa iyo macluumaad buu fiinaya si uu qofku aanu keliyaata xogtana hoos u dhac baa tira iyo intaanaan lahel intaanu number iska iman dhaqaalaha ayuu sheegaya tusaale somalilan markaynu eegno kale waxa uu eegaya horta dhaqaalaha somalilan waa noce dhaqaalaha somalilan waxa weyaan waa open economic waa dhaqaalo furan dhaqaalaha furan waxa uu dhaqaalaha somalilan ku tiirsan yahay waxa la yidhahdo soo dejinta import guuriska badeecadaha laga soo dejiyo adduunyada laga soo dhoofiyo badeecadaha laga soo dhoofinayo waxaa kusii tiirsan dakhliga ugu badan ee dowladda oo micnaheedu yahay 6% cashuurta dowladda waxaa ka heshaa badeecadaha laga soo dejinayo dekedda berbera iyo xuduudaha dalka iyo airportka hargeysaad marka waxa uu sheegayaa reydka tusaaloo kale markaan eegno sanadkii 2020 lixdiisii bilood oo ugu horreysay badeecadaha dalka laga soo dhoofiyey waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 2,300,000,000 ayuuna adduunyada wax kaga soo gadanay halka sanadkii 2019 lixdiisii bilood ee aynu ugu horreeyey aynu badeecadaha kusoo gadanay 267% taas micnaheedu waxa weeyaan soo dejinta lixdii bilood ee ugu horreysay somaliland waxay hoos u dhacday 7% sidoo kale adduunyada waxaynu dhoofinay lixdii bilood ugu horreeyey 86 million dollar sidoo kale 2,600,000 waxaanu dhoofinay 2019kii sidoo kale markaad eegto xawaaladaha dalka lacagaha loo soo xawiliyay somalilanta markaad eegto in waan remittanceka lacagaha dalka loo soo xawiliyay iyo outward remittanceka tusaale lixdii bilood ee ugu horreeyey somalilan waxaa loo soo xawiliyay cadadka somalilan inta badan xawaalaha waxaa loo qeybiya waa 500,000,000 ilaa 900,000,000 xadigoogu inuu leegyahay tusaale somalilan hoos u dhaca dhaqaale ee sanadka lacagaha dibadda waxaa lagu qiyaasaa 2,900,000,000 inay baaqdeen oo hoos u dhaca sidoo kale badeecadaha aynu adduunyada wax kaga soo gadanayno 800,000,000 oo dollar oo khasaare ah ayaaba xogtayda ay sheegaysaa inuu jiro wayahay waxaan doonayaa inaynu kusii socono buugga marka bashiirow laga hadlayo in buug la qoro iyo fuuda maya waxay u baahan tahay xirfad iyo aqoon iyo kabaasiga qofku sheegaas shaqada laga soo bixin karayo buugaanu 2 sano qoray mawduuca artikalkii koowaad waxaan soo saaray abril 2020 anigoo markaa estimation iyo qiyaasaadka adduunyada isu ku sheekeynaya marka 2 sano maadaama uu qaadanaya 2 sano maraaxil kala duwan maray waxaa ugu horeysa horta inaad hamigii iyo riyadii hadafka aad yeelato markaad hamiga sidaad u xaqiijinaysaad gelisaa xogtii baad raadinaysaa waad qoraysaa si akaademiga aad u weeraranaysaa marka dabana waxaa ubahantaha dhaqaalihii lagu xaqiijinay inaad soo bandhigto waa process aada u dheer laakiin qof hanle oo higsile oo doonaya inuu taariikh weyn reebo unbaa shaqadaa qaban kara way adigu horeed buug u qortay oo markaa kuguma cusba la odhan karay taasa ku caawisay ma la odhan karay horta marka laga hadlayo dadku waxay tirta qoraayada naftigii kala duwan yihin anigu ma lahayn shaqsi mawduuciigiisi ugu horreeyey qora haddaad maanta eegto waxa la soo helaya inta dadka wax laga soo helaya warbixino dhaqaale oo somalilan oo luuqada ingiriiska iyo soomaaliga ku qoran articlo content maqaal ka badan sidoo kale buug kordaha la yidhahdo sheeka faneeda ayaaba isagu la tiray marka qoraalka shaqsi horta ku cusub maan hayna shaqsi markiisa horeba kusii dhex jiray ayaana waxaan laga garan karaa qaabka luuqadaydu qorantay oo haddaan socodbarid ahaan lahaa kumaan dhigteen mawduuca aadka u weyn inaan xaqiijiyo waaye muddadii buuggan aad waday saameynta coronaviruska maxaa caqabad kusoo wajahay
نيو إن إن مركو جوه الرئاسة إن إن هرت هدف كاش قضاء عضوك عضية دون السين الحقيقي سلفت يجي عقبة مراه عقبة دوا وين ومرك غير كود إيه الصوابي إن أنا سلادي كده أيا بقى يا يا تري لكن أنا وحن دور يجي إن أنا رو هدف كيو حويان ونو دعذة دعذين تاريخ ريم فإذا بدنا كمان قبيل دش دناك لو كده حلا هنمي تري عيد مرك يجي مرجل لي سمي تري ونو دعذة دعذي الدين كده دعذين بكرة إن دعذة ويليه وان تاريخ ريم أنا يهم بيجي وين بقى أنت أن كنت ترى ندعي إدبا جرب يقعشاني هيدا ويران ده تلوين لسيني سي جرب تهجنيد مركز غاركود ده وحيابها أنا نوي تسيرات كاروبا هنا عاق إيه أكسس كرينيس وي مدد ياد كتو كرتي أما أخرش كهر نقطو بوقت هر نقطو مقالة دانا القريش هر نقطو تدكينا شمالي دا مركز واقع هرال الله ويقيا مركز هاد الله إيه يمي يشكل في عيني نخلص. إن هرت عادي إن إنه هير كينا لتر سريت كأقونتي لو هصي أخلص كيو. بعدين أخلص كيو. نصو كروح على كيو. سكول كاب سكوسي. أنت دوسي ذي نوع هذا. أيها بس كوسي. ده واحد من هاي برشة يمكن سو كعب كوب عيس. ومركز ستاندر كان إن هل بيجي ده لوجي كوميونيتي كا. ده إنديكيتر سكيلون هل بيجي ده لوجي سكوسي. لكن هذا نرتشين لنا. رتشين لنا هاي. وحوي إن مال مال ما كميدا. إن دتك ينوان دت أقوانتي معلوماتك أد وحيسني أد مبررسي. وين وقنا بين وحدوني كويدي بوجاكن هرجشات كسب بندق تي وعصبي هاي أنا يمكن بالله كسوير كبرنا يا سامين تن كورونا فيروس كنا ده حقار تي محقق برشيسن إن أد كسب بندق تو بوج. إن هرتا ده فركي سي كوباد وحن كسب بندق نصدح هي تشون مجال هرجيسة عاصمة تشمريت سمالان وحنا أي قرشيسن إن مجالين كدلك. way ku xigto magaalada buur ma duulay ilaado inaan geeyno burca geeyno gabil geeyno in jigjig geeyno muqdisho geeyno magaalinka Soomaalida aan ku faafino u yaraan buug si dhalinyar badan oo imika dalka u soo kacaysay ay noqdaan markay buugan akhristaan adduunyada taariikhaha ka weelan kara oo tusaale aniga waxaan ugu badan buugaagta lagu qoro ee taariikhda shakhsiyaadka gabayada u badan oo kale ee buugta laga qoro taariikhda oo kale iyo buugta sheekooyinka marka xagga cilmiga oo kale ama dhacdooyinka adduunyada siyaasadda isbedelaya isbedelada adduunyada ka socda dad weelaya inaynu helo sidoo kale waxaan xusayaa buugga intan ku tiray dad badan baa garabyaha saara inuu soo ifbaxo kaliya ta awooddeeda tabarteeda kuma tiray waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in dadka garabka ahaa ee taageerada moralka iimaankaba ka geystay wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo xogaha iyo macluumaadka badan oo ku saabsan Soomaaliland aan ka helay ugu mudanyahay wasiirka wasaaradda Dr. Saad Cali Shire aanu mahadnaqayo ninka isaguna afeenka xukuumadda ee afeenka xisbi kulmi Saan Cabdi Nasir Xasan Buuni oo isaguna garab iyo gaashe weyn yahay iyo ashkhaas aniga saaxiibadaya oo ahaa dadka hadii jeer daasinka iyo moralka aan ku hirgelinayo ila garab taagna iyo waalidkii oo iyaduna dalaantoodba aan suurtagal lahayn inaan xaqiijiyo oo igu horeysay weeydii macaan ayaa baan qayb ka way oo mahsan tahay marka la yiraahdo dhanka akhriska marka noqoto tala ahaan haa kula talaa jumaalid waxa kula talnaa horta qofku inuu wax qoro waxa ka horeysa inuu wax akhriyo adduunyada macluumaadka markasta inuu rabo inuu qofka maskaxdiisu korto wax siyaalo kala duwan bay maskaxda inputska wax la dhaado waxa tirada qofka maskaxdu input si output inputska maskaxdu ku gasho wax kamid ah inuu dadku wax akhriyo macluumaadka buuga COVID-19ka marka uu qofku buuga akhriyo saameynta dhaqaale coronavirus wuxuu ogaanayaa tusaale xogta dhaqaale adduunyada dhaqaalaha adduunyada noocu yahay macluumaad badan buu keliya marka qofku maskaxdiisa way balaarnaysa marka qofkasta oo dhalinyaro awood leh oo wax akhrin kara noocu doono luqad doono wax akhrin kara waxaan kula talinahaa inay kubciyaan wax akhrinta markasta oo aynu wax akhrinno oo markasta oo aynu horumar badan sameynno had iyo aad ugu mahadsan tahay guud ahaan daawadayaal waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii xogsida oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Bashiir Maxamed Bashiir oo qoray buugga saameynta dhaqaale ee coronavirus ku yeeshay guud ahaan caalamka waxa idin socodsiinaya barnaamijka aniga Maxamed Faarax Bile dhanka kamaradda quruxda badan waxa duubaya ayaan la intiin barnaamijka lama ku kulmi doono sida ayaa maanaal